shirka wada tashiga wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu soo xiray magaalada Kismaayo ee xarunta ah gobolka Jubbada Hoose. Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana inta uu socday loogu hadlayay xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan marxaladda COVID-19 ee dalka geliyay marxaladii 3aad. Wasaaradda caafimaadka dowladda goboleedyada dalka ayaa soo bandhigay qorshayaasha ay doonayaan in wasaaradaha caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay ka taageeraan iyo sidii loo garab istaagi lahaa dadka tabaaleysan ee ku nool dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in xigi doona kulankan kale ee lagu dardargelin doono qorshayaashii lagu heshiiyey. Waa la qabaa, waa la wadaagayaa. Wasiirka ammaantu soo jeediyay, aad iyo aad umahadsan tihiin. Waa 3 bariyo hurdada iyo harsiga idinka qaadnay, laakiin waa mahadsan tihiin. Shaqo qurxoon ayaa qabateen, aad iyo aad idinka mahadcelinaya. Sidoo kale wasiirada ee maamul goboleedyada walaalahay, aad iyo aadan usoo dhaweynaayo. Farxaday noo tahay inaan is aragno oo aan maaragtay si dhow u sheekaysano waqti kadib. Sidoo kale agaasimayaasha ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha dhan caafimaadka federaal iyo heer maamul gobol, ee senior advisors kale la jooga, iyo shaqaalaha kale ee kaalmada u ahaa, aad iyo aad aan idinka mahadcelinayaa. Shaqo fiican ayaa qabateen, ajralha idinka siiyo. Zakriya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.